waxaa maanta xariga laga jiray xarunta afraad oo ay yeelanayaan Somali Community Link oo ah hay'ad u shaqeysa arrimaha bulshada isla markaana gacanta ku haysa wargeyska Somali Link oo ah wargeys soo shaqeynaya 2004. Furitaanka xafiiskan oo noqonaya koodi ugu weynaa ayaa waxaa ka soo qayb galay dad miisaan kula jaaliyada Soomaalida iyo waliba xubno ka socday dawladda dhanka Soomaalidana ganacsato, dhaqaatiir, siyaasiyiin, culumo iyo hoggaamiyeyaal jaaliyadeed ayaa goobjoog ka ahaa halka dhanka kalena ay joogeen xubno ka socday xafiiska guddoomiyaha gobolka maamulka magaalada Columbus kuwa ku guuleystay kuraasta gobolka oo haya dhawaan iyo waliba kuwa hadda u tartamaya kongreska Mahdi Taakila oo ah madaxa hay'adda Somali Community Link ayaa uga mahadceliyay kasoo qaybgalayaasha isagoo sharaxay waxa ay qabtaan oo uu ka xusay barnaamijka iskuulka kadib loogu caawiyo ardayda bixinta kirada guryaha caawinta arrimaha la xiriira booliska gacansiinta ganacsatada yaryar iyo hawlo kale oo ay si mutadawacnimo u qabtaan bulshada dhexdeeda xafladdiina waxay u dhacday sida tan A very warm welcome all of you to the grand opening of the new office of Somali Community Link, the fourth location here in Columbus, Ohio. My name is Noor Dubo. On behalf of the organizing team and the Somali Community Link, I would like to thank each one of you for joining us today in this grand opening. Today is Monday. I don't want to take your time. I know everyone has a bunch of to-do list. I'll be very brief. But before that, I want to introduce a selfless friend, a community leader, someone that has been building for the last 20 years a milestone camaraderie for this community. Mahdi Taakila, please welcome. Good morning again, how are you? I personally want to thank each and every one of you this morning for being here with us. Today we celebrate the grand opening of the fourth location. We are very much thankful for so many of you who has been with us for the last many years so that this day will finally come. My name is Mahdi Taakila. I am the president of Somali Community Link and the publisher of Somali Link newspaper. I would like to take this opportunity to talk a little bit about what we do here. We currently provide programs primarily focused on housing, touring, summer food program, business development, acculturation, and one-stop shop. Housing. Our housing assistance programs provide financial rental utility assistance and eviction prevention to the families in need in the city of Columbus and Franklin County. We helped this year alone 1,500 families in need here in Columbus, Ohio. Touring. Our after-school program touring strives to ensure our immigrant kids are able to fully integrate into the American system. This year alone, we helped 421 children in need. Thank you. Summer food programs. We're here to end the hunger and starvation everywhere. Last 2 months, June and July, we feed 1,200 kids in need here in Franklin County. Business development. Our business development center provides essential counseling to all the immigrant and Somalis and African business owners. This year alone, we helped 503 Somali business owners. Acculturation. Our newspaper is aiming at providing the Somali community the relevant information regarding our cultural differences. Somali Community Link is written in Somali and English. We print 25,000 copies every month, and I think, at least, I like to think that we have the best newspapers, best reporters, and best website in the whole world, I think. one-stop shop. We continue to provide holistic and unique programming to advocate for quality of life issues for our community.
We are excited to say that the Somali Community Link program has tripled for the last 1 year. When we started this, we only started serving Somalis. Today, 85% of our clients are non-Somalis. Wow. Our success in the Somali Community Link is manifested by the thousands of needy families that we have uplifted during the COVID and after the COVID. And the issue that we brought too much attention. Many thanks to our extraordinary staff here today. I want to thank every one of you. We truly believe that alone we can do little and together we can do much. This was collaboration with the City of Columbus, Department of Development. My friend standing here, Bo, thank you very much for, I see our helpers at the back. Thank you, Laura. At this time, I would like to acknowledge the elected officials who are here today. Can we raise your hands? I see a city council member there. Well, I'm glad to see you all. Thank you. And I think that the Michelle Rennes is running for Congress, Senate. Welcome, Michelle. I think I would like to ask elected officials to come over here so we can cut the ribbon together. Assalamu alaykum aad iyo aad baan ruuxaanti marka koowaad uga mahadcelinaynaa qof waliba oo ka soo qayb galay xafladan furitaanka waa goobtii afraad ee ay Somali Community Link ee magaaladani Columbus Ohio ay ka furto waxa ugu badan oo lagu qaban doonana waa adeegyada loo qaban doono bulshada gaar ahaan arrimaha bulshada waxaan filayaa in badan oo idinkeedan kamid ah inaad ruuxaanti ama la idinka caawiyay ama la idinka taakuleeyay xarumahaana mid la mid ah goobtani marka waa goobtii afraad aad baan ugu mahadcelinaynaa una hambalyeynaynaa dhammaan agaasimayaashii iyo howlwadeenadii hawshan iyada maanta soo qabtay waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed iyo bulshada kale la noolba insha Allah adeegyada bulshada u baahan yihiin inay ka faa'iideystaan assalaamu calaykum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa community-ga halkan magaalada Columbus waxaanu halkan maanta isku nimi Somali Community Link oo maanta la furayo branch-ka afraad waa meel maxaan ku dhahdaa loogu adeegayo ummada halkan degan gobolkan Columbus Ohio Soomaali kaliya ma aha dadka xataa aan Soomaalida ahayn dalka degan ayaa maaragtay loogu adeegaya wax kasta oo uga baahan tahay community wax kasta oo u baahan tahay hadda loo yar u baahan tahay in laga caawiyo hadda u baahan tahay dhibaatooyinka kale ee maad aragtay ee halkan qurbaha inagu haysta in laga caawiyo halkan maanta waxa joogta dawladdi dad badan oo waxa jooga sitada u shaqeeya ganacsata joogta waanu isku nimay branch-ka afraad ba maanta la furaya marka ummada Soomaaliyeed ee degan gobolkan Ohio khaasatan magaalada Columbus waxaanu leenahay ha ogaadaan insha Allah aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان آدي آدي وفر حسن هاي مانتا أو سنينة إنا كسو غيب قلو حفلة فريتان كحفيز كي أفراد سومالي كوميونيتي لينك نيوز بيبر وهو قاميو صاحب كي ورال كي قالي ما دي تاكلو أو أه إنا أورغانيزيشن آدي آدي لغو بهاي هاي أو حفيزي دورة هورا حفيزي دورة هورا ولها أو مانتا فرت حفيز كي أفراد xafladdaas furitaanka ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin badan oo ka kala socotay City of Columbus, State of Ohio, as well as other county, Franklin County officials. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay horumarkaas uu gaaray walaalkay Maadi. Maadi xafiiskiisa wuxuu caawiyaa arrimaha guryaha housing-ka iyo wuxuu kaloo ka caawiyaa cuntooyinka. Dadku aad u caawiyeen waxaa ka mid ah iyo shaqo raadinta dadku aad u caawiyeen waxaa ka mid ah oo u badan hadda Soomaalida maaha 180 wax ka badan wuxuu caawiyaa dadka Mareykanka laftigooda marka organization weyn weeye oo Somali community kaliyan ku kooban oo caawiya dadka ku nool magaalada Columbus Ohio marka Ilaahay waxaan ku barayaa inuu sii kordhiyo hawl fiican buu umadda u hayaa Soomaalida iyo dadkan Mareykankaba anagana waxaan leenahay jazaakallahu khayran salaamu calaykum halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan
ummada Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaalida ahayn oo Soomaali American ahayn nagala soo qayb galay xaflada tan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta halka inaan isugu nimaadno furna organization-kan furno organization-kan si uu u caawiyo ummada Soomaaliyeed oo u baahan xaqiiqadii xafiis iyo meel laga hago aad baan u soo dhaweynaynaa dadkii ka soo shaqeeyay intii caawisay intii kala shaqeysay iyo directorka ninka madaxda ka ah Mahdi iyo dhammaan staffka inta la shaqeysay mediaha Ohio TV Soomaali Ohio TV deeqa iyo tiimka la socda dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aad baan ugu faraxsanahay urur noocaan inaanu ku yeelan halkan waxaan u rajaynayaa insha Allah inuu caawiyo bulshada bulshadana wax badan u qaabto bulshaduna ay gacan siiso ayaanu ku waaninaynaa dhammaantood salaamu calaykum my name is Bo Chilton CEO of Impact Community Action Mari sits on my board for Impact Community Action and happy to be here today this is a great center the fourth now and we're happy to be in partnership with Somali Community Link and looking forward to strengthening our partnerships going forward. Good morning everyone. My name is Michelle Reynolds and I am here supporting the Somali Community Link and I am just so excited to be here this morning. This was a live ribbon cutting for their new office that they opened over here on the north side of Columbus. And this office commemorates just the work, the hard work and the human services that they are out here to support our Somali community. There is a lot of good things that happen through the Somali Link. There is rental assistance, utilities, they're actually helping with translation services, all of the services that our new Americans need to be able to function well here in society. And so we appreciate the groundwork that they're doing. We appreciate all of the folks that are out here and the community leaders that are out here supporting this initiative. And I just happen to be one of them. So thank you very much. I'm excited to be here. I'm excited to support, and I'm very, very proud of this community for what they're doing to serve the human needs of our new Americans and Somali community. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Cabdi Aadan. Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahaado organization-ka la furayo Somali Link, Somali Community Link, ee hoggaamiyo Mahdi Taakilo saaxiibkay. Mahdi Taakilo wuxuu soo qabtay Soomaalida, soo qabtay shaqooyin tiro badan. Muddo dheer buu ka shaqeynayaa horumarka iyo dardargelinta hawlaha community-gu u baahan yahay. Waxaan uga mahadcelinayaa shaqada adag oo qabtay. Qof kasta oo asagoo kalaana insha Allah waa garab istaagaynaa. Waan ku faraxsanahay hawl kasta oo community-ga aan leeyahay. Ohio Somali TV waa inaan mahadcelinaynaa sida joogtada aad uga hawlgashaan meel kasta oo la isugu yimaado iyo shaqooyinka aad u qabataan mujtamaceena. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Magacayga waa Nuur Dhubow. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saakii munaasabadan lagu furay xafiiska afraad ee Somali Community Link inaan ka soo qayb galay. Xafiiskan waxyaabo badan buu bulshada u qabtaa. Wuxuu ka caawiyaa xagga shaqo geynta, wuxuu ka caawiyaa xagga cuntooyinka waxa loo yaqaan Summer Food Programka, wuxuu ka caawiyaa waxyaabaha guryaha ama guriyeynta ama housingka wax la yiraahdo. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waa adeeg bulsho oo ma garanaysaa aad loogu baahan yahay, dadka hayana aad bay u mahadsan yihiin. Marka waa adina mahadcelinaya adinkaa Somali Ohio Somali TV aad nagu mahadcelinaya. Thanks so much. Bismillah. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka ama grand opening-ka Somali Community Link and Newspaper. Waxaan ugu hambalyeynaa walaalkan Mahdi oo runtii ah nin Somali community u istaagay dad badan run ahaantii caawiyay sida dadka guryaha iyo mataqaanaa dadka kale oo business leyda ahaa oo anigu shaqsiyan waxaan ka mid ah dadka business leyda ahaa oo Mahdi caawiyay. Meeshaan waxaan umaleynaa meesha afraad oo la furay inay tahay waa guul ummadda Soomaaliyeed oo Columbus Ohio nawaaxigeeda degan u soo hoyatay. Mar labaad waan u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa una hambalyeynayaa Ohio Somali TV oo runtii ah TV u istaagay baahida ganacsi bulsho iyo mid kasta oo dadweynaha ku dhaqan Columbus Ohio. Good morning. My name is Larry Seward. I'm the Constituent Services and Outreach Director for Congresswoman Joyce Beatty. Want to say good morning. It's a wonderful morning, an occasion of a fourth site for Columbus.
and her district, and the resources that are needed for the Somali community, which is a very important community for Columbus, and being the second largest Somali community in the country, we value these kinds of efforts and hope to continue to work with the community to advance the kinds of things, especially for young people and their future. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين إن إلهي بمهد إسكالي وحا مانتي شرفي إنا كسو غيب قلو حرونتي أفراد سومالي لينكي سومالي كوميونيتي لينكي مانتا هالكا كان لوغو سميي دافور كيدي وكسو غيب قلين madaxdi heer gobol heer deegan heer degmo state ohio iyo magaalada columbus aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii waa soo dhaweynaya waxaan community gan somali link oo aad iyo aad horan ugu soo shaqeeyay haddana dardar cusub iyo aan ka filayno inuu bulshada wax badan u qabto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida looga soo qayb galay sida loo yimid sida loogu faraxsan yahay aad iyo aad baanan maaragtay waxaan u jeclahay inay maaragtay meeshii joogaan horey uga sii socdaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta kasoo qayb gashay inta taageeraysa waa u mahadsantihiin bismillaahi raxmaan raxiim magacayga waa kowsar xirsi muuse maantay waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqday somalilink community center oo dhowaan laga hirgeliyey xaafadda soomaalida ugu badan tahay iyo dadka madowga ah runtii arrin farxad la waaye aan u baahanahay dad u shaqeeya soomaalida iyo dhammaan imaa garantiga waan u hambalyeynayaa mahad taakilo oo arrintan madaxeeda iyo fikradeeda iska lahaa marka soomaali weyn waxaan idin leeyahay fursadan ka faa'iideysta la soo xiriira dabcan informationka waxa dhan waa tv-ga ayaa idinla sheergareyn doona arrina waqti loo baahnaa imaatay weeye marka insha allah dhammaantiin waxaan leeyahay fursadan ha laga faa'iideysto community-ga resourcigas ha la isticmaalo bismillahi raxmaan raxiim maanta waxaa farxad noo ah inaan maanta helno Somali Community Center oo mahdi oo runt Somali Link wax lagu farxa waaye waxaan u baahanahay multiple waxaan u baahanahay offices insha allah li Soomaalida loogu faa'iideeyo waxaan u baahanahay generation iyo jiilka dambana in lagu courage gareeyo inay leadership noqdaan ay wax qabtaan waa muhiim waaye waana soo dhaweyneynaa in macnaha maanta la furay center oo dadka lagaga caawinayo waxyaala badan oo resource ah waana muhiim waaye in dadka ay ogaadaan jiilka yar oo mustaqbalka inay future leaders ay soo baxaan ay wax qabtaan ay hore u socdaan resource loo sameeyo waana wax lagu farxa maanta inaan imaano oo runtii walaashayna ay qayb ka tahay deeqo deeqo soona wax badan community uga qabad marka waana mahadsan yihiin dadka kasoo qabanqaabiyay xafladdan quruxda badan leh waana soo dhaweyneynaa mahdi waa nin aad wax u qabtay waana ku faraxsanahay in meeshaan wax laga qabto aan u baahanahay inaan wax bedelno waxaan rabaa inaan u sheego dadka kale Ohio Somali TV waa runtii wax jiil aad u weyn u fiican oo runtii community u adeega bulshada qayb ka ah waa inaan taageernaa waa inaan fan u raadinaa waa inaan caawinaa la shaqeynaa waana wax lagu farxo waaye TV-gaana u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed Ohio ani waxaan garanayaa deeqo dhowr 10 sano wax badan ay u qabataa markasta marka waana soo dhaweynaynaa in ayaduna qayb ka tahay horumarka waan gaarayna maanta magaalada ka gaarayna saidkan thank you assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh walaalaheen Ohio Somali TV aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa magacaygu waa Ismaaciil Maxamed runtii farxad bay tahay aad iyo aad maanta inaan kasoo qayb galnay runtii walaalkeen Mahdi Taakilo organization-kiisa uu furayay oo runtii aad iyo aad farxad nagu dhalisay runtii waa organization non-profit runtii bulshada wax badan u qabata oo xaaladaha rental relief camps kiristiyaasha xaaladaha guryaha duruufaha community-yaasha ka shaqeeya oosan ay yihiin newspaper oo bulshada wacyigelin badan u sameeya marka farxad bay leedahay maanta inaan la joogno xildhibaano iyo xildhibaano gobolka iyo city council-ka iyo xafiisyo kala duwan oo xafiiska governor-ka xitaa laga socdo runtii oo la boogaadinayo walaalkeen organization-kiisa waxaan rajaynaynaa insha allah inuu ilaahay u fududeeyo markaan xildhibaan noqonana insha allah waan rajaynaynaa inaan la shaqeyno wax badan la qabano aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa Ronald C. Todd II, Minority Affairs Liaison for the Governor. It's an honor and privilege for inviting the Governor's office to be here today. This is the biggest thing. You know, Governor DeWine says, I'm the governor for every constituent state of Ohio, and he means that. And that's why I'm here to support anyway. You know, Governor DeWine talks about the least of thee, and we have to make sure everybody is served, everybody's connected to everything, all the different things we have in government. So we're so happy to be here today, and we know the best yet to come. Thank you. Assalamu alaykum. Magacaygu waa Mahdi Cabdiraxmaan Taakilo. Waxaan ahay gudoomiyaha ama madaxweynaha ururka Somali Community Link.
waxaan ahay ninka soo saaray somali link newspaper oo magaaladan kasoo baxa. Actually waxaan daabacnaa 25,000 oo journal baan daabacnaa bishii halkii bishi. Waxaan leenahay website every day 2-3 jeer 4 jeer baa la edit gareeyaa oo war wixii war cusub la geliyaa. Maxay qabataa Somali Community Link here in Central Ohio? Waxaanu caawinaa dadkan, waxaanu ku caawinaa guryaha iyo wax alla waxay qofkii dhibaataysan haddii guri lagu leeyahay oo aadan ijaarka bixin karin oo ijaarkaaga ilaa iyo waxaan bixin karnaa 6-10 bilood ilaa 8-10 bilood baan halmar ku siin karnaa. Laakiin qasab waxa ah 3 bilood keliya in advanceya. Inta kale waxa weye waynay tahay lacag lagu leeyahay. Waana in qofka guriga kaga jirtaa uu soo caddeeyo yidhaahdaa hebel iyo hebel iyo hebel intaasoo lacagaan ku leeyahay. Arrintaas waxaan samaynaynay ilaa iyo labadii sano lasoo dhaafay. Waxaan caawinay, waxaan umaleynayaa dadka badan 1,500 oo faamili oo dhibaataysan oo rentiga la dhibaataysan. Waxyaabaha kale oo qabanna waxaa ka mid a, waxaan caawinaa businessyada, waxaan u raadinaa lacag ay isku lagu maalgeliyo businessyada. Hadday lacag haystaanna waxaan u raadinaa lacag kale oo ama deyna ama deeqa oo ay businesska iyagu marka ay ku rangarayaan. Taasna waanu qabanaa. Waxaanu samaynaa tourin ilmaha soomaalida meel alle meesha jooganba waxaanu aada iyo aada uga caawinaa waxbarashadooda oo macalimiin baan u jaraa macalimiintaasi ama guryahooda ay ugu tagaan ilmaha oo guryahooda wax ku baraan. Haddii waalidku isan comfortable ku ahayn in ay meelaha sentrada keenaan ama centerkay keenayaan. Marka last year clear sanadkii lasoo dhaafay 420 cunug badan baa intaa u samaynay. Waxyaabaan qabanno actually wax halkaan lagu soo koobi kara maaha, laakiin waxaan jeclaan lahaa one thing inaan ummadda soomaaliyeed meel aale meesha jirtaan u sheego. Haddii aad degan tahay Central Ohio oo dhibaato ay ku haysato dhaqaale darri ama xagga guryaha ama xagga boliiska ay kaa haysato ama ay kaa haysato xagga inaad business rabti inaad bilowdid laakiin lacag la'aan ay jirto, intaba waxa weeye noo imo. Waxaanu leenahay 4 community center baan leenahay oo kala duwan. This is middan maanta furay waa midda ugu weyn weeye, waa 3431 Cleveland Avenue C. Laakiin meesha aada warka ugu badan iyo mucaamilaadka ugu badan ka heli kartaa waxa weeye xafiiskana ku yaal meesha la yidhaahdo Banadir Mall, waxa weeye 3432 Cleveland Avenue. Waa Banadir Mall marka saa u gashid maka habaabis. Waxaa lagugu samaynayaa waxa waxaad u baahan tahay. Maxkamada haddaad leedahay waa lagu raacayaa. Haddaad translation u badan tahay, odayaasha waaweyn oo aan awoodi karo inay waraaqaha mailkooda aqriyaan, hataa ha keensadeen mailka waa loo aqrinayaa. Intaasaan jeclaa ummadda soomaaliyeed oo Columbus degan inaan u sheego. Waxaan umaleynayaa journaalka ugu horreeyay waxaan soo saarnay 2004-kii. Waa xasuustaa gurigaan deganaa wuxuu lahaa basement. Soo subaxiina Ohio State baan masrid baan diyaarinayay marka MBE xaggan aadi jiray. Galabkiina shaqo oo xamaaliyan tegi jiray oo 7 maalmood la shaqeeyo 10 hours. Habeenkii markaa imaada fariisan jiray 3-4 saacadood halkaasaan ku qori jirnay. Marka one of the most difficulty waxay ahayd markii la qoro journaalkii oo la diyaariyo oo artikladu qortid inaad designkii samaysan weeye. Marka taasuna software keliya u baahan yahay. Softwarekan ma aqoona moogta. Marka waa soo qaadayaa softwarekan gelinayaa 2 saac ka shaqeynaya markaas leeyahay artikalkii waa toosan yahay. Baadhut waxaan saa u fiiriyay mise artikalka dhan waa is gone. Meel alle meel aad ma taqaanid. Marka maasha allah maanta shaqaale badan buu leeyahay wuxuu soo baxaa once a month. It's more like educational and informational labada isugu jira. Oo maadaama dadka soomaalida halkan jooga ay badankooda ay luqadda ay ku dhib badan tahay waxaanu samaynaa waa u jilcinaa oo go-aamada iyo xukuumadda waxay soo sarto ayaga quseeya waa u turjunaa halkaas ka akhristaan. Marka waxaan u dhaxaynaa laba community maraykana oo halkaas oo ordi soocadcaad iyo communitiga nagi baan u dhaxaynaa oo inaan isu keenan mar walba isku daynaa. Markasta orta shaksiyan anu waliga lay inaan dadka iska caawiyo waa ku dhashan umaleynayaa qayb iga mida weeye. Not only that laakiin se baahida ka jirta Columbus iyo Ohio waa waxaad u badan. Macluum maaha Maraykan baa joogaa baahi la'aan baa lahay ma jirto. Guryaha hadday noqoto baahideedu waa badan tahay, hadday noqoto businesska baahidu waa badan tahay, hadday noqoto racismka iyo qofka in soomaali ahaan lagu haysto ama muslim ahaan lagu haysto ama qof halkaa marayaa uu ku yidhaha muslim baa tahay uu fasalka ku tago iyaduna waa badan tahay. Marka problemka meel walba adduunku meesha ka joogtay wuu jiraa. Marka baahidanadu waa badan tahay, weliba dadka waaweyn iyo ilmaha ugu badan. Dadka dhalinyarada annaga dada'da annaga ama dadka naga yaryar iyagu qof walba iska xogsanaya. Laakiin waxaa u baahan in lacag qabto oo wax walba loo raadiyo waa dadka waaweyn oo elderska iyo ilmaha yarka hadda soo koriya. Marka labaasaa focuska nooya. Waxaan jeclaan lahaa aad iyo aad in halkan ugu mahadceliyo Ohio Somali TV. Actually, to be honest with you, there's nothing we can do in Ohio without Ohio Somali TV. So
halkan waxaan u deganahay u joognaa Probio inaannu ila caawino waxaan ku caawin karno hadday tahay war hadday tahay waxa la wax u baahatiin oo hay TV diyaar baa inaan lahay Probio waana mahadsantiin.